waxaa goor dhow lagu wadaa in magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya uu ka furmo shir u dhaxeeyo wadamada deriska ah iyo sidoo kale dowladda federaalk ah ee soomaaliya waxaana shirkaasi laga dareemayaa qabanqaabadiisa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya iyadoo inta badan wadooyinka muhiimka ah loo xiray dowladda soomaaliya ayaa shaacisay afar qodob oo shirka maanta magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya looga hadlayo iyo sidoo kale madaxda imaanayso waxaana dowladda soomaaliya ay sheegtay in shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan wadamada safka hore ee la isku yidhaahdo jabuuti kenya iyo ethoobiya oo soconaya inta u dhexeyso kow iyo soddonka ilaa iyo kowda februari oo maanta ah shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalaya madaxweynaha dowladda kenya mudane william roto ra-iisul wasaaraha xukuumadda ethoobiya mudane abiy axmed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxaa ugu dambeysay in ay martigeliso shirar madaxeedka heer gobol sannadkii labada kun lix iyo tobankii oo muqdisho ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dalalka igaad waxaana xusid mudan in xilligaas ay ahayd muddoxileedkii madaxweynaha haatan ee soomaaliya xassan sheikh maxamuud ujeeddooyinka shirka soomaaliya iyo dowladaha safka hore ayaana kale ah kow taageerada gulufka ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed ay ku xureeyeen deegaano badan oo al-shabaab muddo ay gacanta ku hayeen labo in la sameeyo howlgallo kadhan ah al-shabaab oo ay si wada jir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore seddex baaq midaysan oo ku wajahan caalamka kaas oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalabaynta ciidamada soomaaliyeed si ay degdeg ugu soo afjaraan dagaalka al-shabaab afar muujinta khatarta al-shabaab ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo caqabadaha ay ku yihiin horumarka shucuubta qaaradda waxaana dowladda soomaaliya ay shaacisay in qodobadaasi loogu hadli doono shirka maanta magaalada muqdisho si rasmi ah uga furmi doono ee u dhexeeyo madaxda jabuuti kenya إثيوبيا إيه سيدو كالي سوماليا إيه سلا مركا عنا سوماليا إيه مرتق <applause> لنا إيسو دولاد سوماليا إيه سي هور شركاسي أو سوابي دون لنا عود كاه وحانا شعب كما مغالا دا مغدشو ساكا إيكوة بريستين انتا بدن جيداتك مغالا دا أو حران عمر كارتا سمستي في مغدشو cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad sbeshaalist hosbitaal oo aad horey uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo tiriidii casri ah raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhacaa afka iyo ilkaha haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qaboob ama macaan fadan horey u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si xeer sare ah oo weliba caalami ah